oo kamid yahay wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland gudoomiyaha bankiga dhexe agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland xiliban Cabdullaahi Yuusuf qaar kamid ganacsatada dalka iyo qaar kamid agaasimayaasha waaxaha ee bankiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay booqdeen safaaradda ay Soomaaliland ku leedahay dalka Djibouti waxaana halkaas ku soo dhaweeyay safiirka dawladda Soomaaliland u fadhiya dalka Djibouti ambassador Cabdi Fatah Saciid Ahmed waxaana uu safiirku uga warramay hawlaha ay safaaraddu u qabato shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kalena mas'uuliyiintan ayaa waxa ay safaaradda iyo shaqaalaheedaba ay ku ammaaneen shaqada wanaagsan ay u hayaan qaranka iyaga oo ku bogaadiya hawlaha ay markaasi u qaabilsan yihiin mas'uuliyiintan ayaa ku sugnaa dalka Djibouti iyaga oo u joogay hawlo shaqo oo markaasi kala duwan